حبناها هير فدرال لبضا أقل دمان حبناها حكومة حلقارسينتا دمان حبناها دولة goboleedyada golayaashooda ku jira dhammaan salaadiinta mashaayikhda dhalinyarada haweenka dhammaan saxaafadda qaybaheeda kala duwan dhammaan ciidamada amniga oo aan ogahay magaaladan ilaa iyo kulankan inuu dhaco inta xaafadood iyo degmooyin ay xiranta si loo sugo amniga dhammaan marti sharafta kale iyo qaybaha kale munaasabadan dadka jooga caawa waan raba si gaar ah inaan ugu xuso madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkayga deegaan doorashadayda Hirshabeelle Imbogay Dictor Ali Abdu Asable dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ugu horreyn waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga ma ihi siyaasi silmaansan aniga ma ihi siyaasi shalay wuxuu sheegay aan ogeyn anigu ma ihi siyaasi 22 sano meeshuu cagta soo saaray iyo jidkii jihadu maray aan aqoonin ama lagu sax muddadan siyaasadda ku jiray 6 baarlamaan iyo 12 xukuumadood soo maray wax qabad iyo rajo dal iyo dad ayaana jirta waxaana ahay hooyo ku nool dalka oo aan ka bixin oo duruufahaas adag dalkeeda la qaybsatay الله ونحرسته وحا يقول لنا ولا والدكي أنا جاي دلي هو يدي أبهاي وحنا يقول لنا ولا ولالي أنا جاي لنا شيء وحنا يقول لنا الماء إلهي أنا جاي سيين وحن مركا لحج على بدن إيجا هيسا دالكان لقى صعب اللعبة مركا لبدي كوني عرتا إيا كار أنتي قرن بربر كن نقول دعاي waan ogahay duruufta dadkayga iyo dalkayga ku sugan yahay waxaana wada ogtihiin maanta yaa reed shalayguna ma fiicna in teknolojiyadan casriga ah oo hore u martay ay shari jir lahayd waxa laga yaabaa wiilka curadkayga la midka ama gabadha curad xigeenkayga la midka ee maanta inta fadhiya ee ah 75% عددك dadkayga Soomaaliyeed wiilal iyo gabdho dhalinyaro oo maalintii qaran burburku 9 ka dhacay jiray 5 sano wixii maalinta ka soo bilowday 30 sano inuu ogaan lahaa waayo hadduu 30 jir yahay xoogga hoolkan fadhiya ama xoogga qarankan ku nool ama waa 35 jir oo kaasuu la mid ahaa 5 sano burburay laakiin 2012 soo noqonayo nasiib daro maalintaas waxaad ogaan lahaydeen sidii aan ku codeyn lahayn laakiin waxa laga yaabaa hadii YouTube yada hadii laga fiiriyo 2016 sidii loo codeynayay inaad ogtihiin awalan marka waxaan rabaa waxaan ka tirsanahay xukuumadda xilgaarsiinta dawlad la arko oo Soomaaliya laga soo bilaabo dawladda aadan cadde Allah u naxariisto ilaa iyo dawladda hadda waqtigeedii dhamaaday waxa lagu magacaabaa nin xukuumadda xilgaarsiinta ee aan ka mid ahay waxaan ugu jiraa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxa wax badan iga la shaqeeyay Bilaal Bulshaawi oo aan ogahay duruufta dadkayga madaxweynaha TikTok ilo dhalinyaro badan xaaladda dalkeen maraya wixii ay ka qaateen marka hadda dawladda u dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay sida magacyada loogu magacaabo 2 xil baan ka qabtay 2 xukuumadood bay ahayd teeramkaas
laba xukuumadood baana ka mid ahaan wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo hadda oon gargaarka weli sii haya ka ah wuu lahaa maalintaa inaan dhaho mar kale inaan dhaho waadna siiseen si dadbana u siiseen aniga waa iga diidayseen 2 sano dheer yaa siiseen doorasho dadban waayo doorashadii qofkii codka ahaa dadka diiday si dadban marka hadda meesha ku jooga teeramkii ma dhamaaday hadeer shalay marka maanta maaha wixii aanu hayay waanu hayn doonaa fursadii uu na siiyay dadkii dalku siiyay waxaan kula shaqaynay siday ahayd waxaan soo gaarsiinay meel maalintii hore ka fiican waa mahadsan yahay maanta waxaan rabaa marka Shariif Sheikh Ahmed munaasabadan oo casuumadeeda aan haysto oo aan halkan ku imid aniga dadka xafladaha hore u tagtagay may 2016 waxaan u maleynaa xaflad inay jirin hadda laga soo qabanayo ama xildhibaano badan oo madaxweyne galbinaya oo hoolal badan oo magaalada ah ku jiray inaan ka mid ahaa ma jirin haddeer xitaa waxa la leeyahay iyo kuwii ka horreeyay musharax kasta 3 ha u soo saxiixdo 3 xildhibaan waa saxiixi karaan murashax kasta 20 3 murashax baan u saxiixay aan Sheikh Shariif ahayn waa Sheikh Shariif isaga la ag dhowbay meelan ka saxiixaw malay murashaxiinta marka fursadaas ali weydiistay 20kii marba hadaysan waligay waxaan sameeynay waligayna xaflad kama soo qayb galin caawana waan ka aqbalay casuumaadaas sababaha waan sheegayaa sababaha waxaan u sheegayaa waxa aad idinku ogtihiin Soomaalida guda iyo dabada iga daawanaysana ay ogtaan baan rabaa inaan sheego oo ah ka soo qaybgalkaygan aan leeyahay shalay maanta ma 6 baarlamaan markaan ku jiro waan daalana hooyadaasaan ahay cimriga inta ku jirta ma rabo inaan intii ilaahay siiyay ugu anfacay ayagana inta ay haystaan Allah uu siyaadiyo aan dhinaca aado laakiin qof yaqiinka iyo diinta maskaxda iimaankeeda ku jirtaan gudoomiye Saransoro wuxuu yiri Ramadaan aan dhaaranay markaan dhahayo waa la og yahay adoomaha ilaahay waxa uu ka rabo adoomihiisa inay caabudaan waxana la farayna waa inaan sameynaa laakiin bil Ramadaan waa ka duwan tahay acmaasha kale ee lagu cibaadeysto isugu yimid waa dardaaran maadaama ay taalintu xilka wareejinayay Allah subhanahu wa ta'ala ayaa yiri soonka aniga iska leh abaalmarintiisana aniga toos u bixina qofka yaqiinsan wuu ogyahay wuxuu kitaabka u maray asagoo marka horeba kitaabka quraanka uu la weeyay waxaan rabaa marka inaan waxyaabaha aan halkan u istaagay ama aan kala hadlay aan ka hadlo madaxda aan la soo shaqeeyay iyo mahadcelintooda marka inta uga baxo caawa waxaan joognaa munaasabad bandhigay murashax madaxweyne Shariif Sheikh Ahmed maalin dhaweyd waxa dalka magaaladan yimid madaxweynaha deegaan doorashadayda mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyadoo la soo dhaweynayaan ka hadlay waxaan ku yiri waan ku arki doonaa waan kula sugaynay laakiin ilaa 3 baan arkay waxaad noogtiin in 40 sharaxan tahay maalinta aan la 40 sharaxan 39 inuu noqonayo lama ogeyn laakiin qiyaasta dadka murashaxiinta ahan ka tilmaamay kadib haddana kulan xildhibaanada Hirshabeellaan qaadanay waadna ogtihiinoo xildhibaanadii kulanka Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka ay nagu casuumeen kulli waa wada xisbiyo xitaa xisbiga madaxweyne Sheikh Shariif
xildhibaanadii ku metelay way fadhiyeen kulanka reer Hirshabeelle labada aqal aniga marka waxaan kala hor u weeri xarig gaar ah kuma xirni عاوان كو علينا حرق غاركو محرن ما هين حزبية داس حلدوانا دا هيرشابيلة لبدا أقل عن مالنتا اسكو نميد إلا إيشان حزبي بيكاكال ترسناين أما الليح مدنياش صاحبة ديدا لكن مالنتا سان دبر اسكو سوحري هورتو دا داريسكاغا كودايا أما كودين مركي أي دعدي in doorashadani ay noqotay in diyaarada la isku soo qaado magaalada meel gaar la iska geeyo laga shahaado la isku siiyo lagu celiyo lagu keeno ku dhaartaan hadda ku codeynayaan guriyo gaar iyo hotel gaar ay ku degan yihiin aniguna deegaan doorashadeedii baan dib ugu noqonayaa waxaan u imid markaa هوجان هيرشابيل كسو جيدو إنو ياي شريف شيخ أحمد أنا وحنا هاي جوار أبيضنا هيران كسو جيدو هو يدنا جوهر كسو جيد المها أنا ودلينا لوضع قبل كسو جيدان المها عايزين دلينا لوضع قبل كسو جيدان دولة هيرشابيل خديجة مركه هيرشابيل مالنا وقوم بحكرت waxaa ii weheliya hoggaanka Hirshabeelle inaan dalka u xulo inaan afartameeyadaas sidii aan ku gaarsiin lahayn inay dadka u soo horeeyo ay hore u maraan waxaan raacay marka sababtana horta anigu waxaan ahay isku jir haddana dhinac kale رالي هذا لانديرياشا iyo 0.5 isku jiraan madaxweyne labada kuriye leeyla tanka waxaan ku faraxsanahay aabay hooyaday iyadoo aan ogahay inay diinta hooyada tiri hooyaday aad baan u jeclahay laakiin aabay baan ka sii jeclahay wiilkaaga ama gabadhaada ilmahaaga waa loo saahan tagaa maalintii hooyaday sahansaday ayaa leeyahay haddana dhinac kale madaxweyne shariif sheekh axmed soomaalidu ma oga laakiin isaga waa ogyahay annagana waa ognahayo asaga laftirkiisa beesha shanaad saas u saansaday marka saasaan u garab taaganahay saankiisa ku dhacay kii aabbahay hooyaday kula dhacay buu asagana beeshaydi kula dhacay mid lamida dhinacaasna waa ka garabsanaa annaga haddaan siina waxaa kaloo ii sii raaca oo aan rabaa inaan sheego si fiican ma la ii maqlaa cartaan madaxweynahan doorto ka soo bilaabay way dhacday wareegga koowaad inaan madaxweynahan siiyo madaxweyne noqon waayo madaxweynaha wareegga labaad aan siiyo inuu madaxweyne noqdo allah u naxariistee waxaa madaxweynayaashaan soo doortay caawa iga hooseeya madaxweyne cali mahdi maxamed iyo madaxweyne cabdullaahi yuusuf axmed inta kale waa nool yihiin ilaahay caafimaad ha siiyo oo sheekh shariif ka mid yahay horta waxaad barataan maalinta lacag iyo qadiijo la isag dhigo qofka sheegaya wiil iyo gabar oday iyo habar qof qadiijo ka hadlaay ma qof kale idin kaga sheekaynaya weligeed ma dhicin inaan madaxweyne doorasho ku jira aan xilna u hor fariisto xoolana aan uga qaato labadaba ma dhicin way joogaan shariif sheekh axmed kamida 2009kii 2012kiina garbaha la iga wadayo wadnahayguna wuu dhacay bareesharkayguna wuu dhacay ilaa habeenkii ilaa saacadii aan codka ka galay haddana intaan fariistay kondisyooni kuma xirin labadii jeerba madaxweynaha hadda xilka haya ku dar kii ka soo horeeyay magaaladu jooga madaxweyne xasan sheekh ima dhihi karaan qadiija lacagna naga qaadatay nagula gorgortantay xilna weydiisatay absolutely ma dhicin
sidaasaan waxaan u ahay siyaasi dhiiran oo aan fare laga haynin waxaan doonaan sheegaa waayo waa run baan ku hadlayaa tii mid la midaan hadda la taaganahay waxaa kuu soo haray shariif sheekh axmed waxaan ku raacay si fiican may maqlaysaan waxaa la igu dhahay sheekh shariif beesa ma haysto oo maqadiijaawa beesa raadis maxaa la iga rabaa sheekh shariif sanadkii hore beesa la'aan intaas ku helay kan oo haddaabad og tahay in konton iyo dhowrkaas ay wax siiyeen ogow maantana qof ahaan baa loo siiyo qof ahaantii way jirtaa in lagu siiyo inuusan beesa haysan baaba ii roon macnaha beesa buu socday horaan buu u dhihay waxaa la ii yidhi shariif sheekh axmed beesha caalamka lama falgeli karo beesha caalamka luqad kale may rabtaa qofka Soomaaliga ah oo aqoon heerka uu sheeganayo ugu dambayso haysta caalamka danta uu naga leeyahay hadduu garan waayo iyo danta aan annaga ka leenahay inay boqol jabaar badan tahay danta caalamka Soomaaliya ka leeyahay oo dalka dihan iyo ummadaas inaan ahay mas'uulka garan la oo ii sheegaya aniga ma dhaba toosan u haystaa isagaaba ka dhunsan dariiqi uu mari lahaa aqoonta ka fiican oo inuu yahay ahludiin maadi iyo diinba isku darsaday oo aan la heli karin aqoon maadi waa lala sheegin karaa laakiin aqoon diineed shariif sheekh axmed afartameeyada lama sheego karto sharax midda ka weyn oo lagu raaci lahaa maxay tahay iyadana waan ku qaatay waxbaan isdareensiinay marka kulamada aan maalinta airport ka sheegay kuwa la midaan kula kulmay waxaan iri shalay waxaad ahayd madaxweynihii ciidanka dhisay oo soo bilaabay oo sugidda amniga magaalada muqdisho ka soo bilaabay waayo magaaladan ku noolaa hooyaday aabahay ay la joogay habrayaashay eedooyinkay adeeraday walaalahay oo oglaadayda xabadaha waxay noogu dhacayeen iyo dhashiikayaasha wiiftada iyo hoobiyaha tarabtarabay noogu dhacayeen maalin ilaa habeen aan gurigeenna qof laga qaadin ma jirin oo meesha jirdo Xuseen Kenya Airways aan deganaan jirin hooyaday daada ka walaasheed ahayd habareertay halkaan uu ka galay qori dhashiika xabadiisa inta la egta ilaa duudkeedu ku socday garabka kale ka baxay askarta baabuurta sidaas ay noqon jireen nafis waxaa noogu horeysay markuu asaga imaaday problemka dalka ugu weyna waa amni horumar ma jiraayo caalamka la sheekaysanayo waxba ma keeni karaan haddaan amniga la xaqiijin sugistiisa marka waxaan iri madaxweyne ciidanka duruuf adag iyo ku meel gaaraad soo martay maanta mishaar bay qaataane armaad hadhow meeshoodii ku noqdaan ma idiin sheegaa wuxuu yidhi oo aan ku soo raacsanayo halkaan u taagana oo aan marar badan isu sharaxayo inaan la xisaabtankaa ka sameeyo wuxuu yidhi askariga Soomaaliga ah iyo askariga shisheeyaha mushaarkooda waa isku mid xildhibaan aan u kordhinaa mushaar meeshaan ka dhihi lahaa aniga askartaan u kordhinaa taasaan ku raacsana iyadana shaqaalaha rayidka armay xuquuqdoodii waayaan miisaaniyadda xukuumaddana waan kula dardaarmaa baarlamaankana waan kula dardaarmaa sanad walba in shaqaale dawladeed la qorayo inay miisaaniyadda ku jirtaan qaadanayo shaqa abuur fiicanna dhalinyarada loo sameeyo wiilasha iyo gabdhaha iyadana waa midda labaadan ku taageersanahay iskama taageersaniye inuu diin leeyahay uu oofinayaan ogahay barnaamijkiisa ku tir marka waxaan iri duruuf adaga dadkeenu qabaan miyi magaalo oo ah tan hadda aan u sheegayo madaxweynaha TikTok wasaaradda aan joogo abaaro iyo masiibooyin soo noqnoqda dalkan ka jira hoos in loo fiiriyaa la rabaa waan argagaxayaa in hoolkan ay u buuxaan musharaxi lagu tilmaamay beesa malaha intaan wadada daba socdaan intaan xildhibaana
iyada laftirkeeda horta musawirkan qaata xildhibaanadan ku soo dhiiraday meesha beeslaanta waa la lacagtu ma codayso damiirka iyo dadnimada codeeya iyo diin laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilal dhalinyaro ah wuxuu yidhi hadayti Maraykan saasaa noo jooga qofba meeshay joogtay ku fiican tahay maanta caawadan intaan inta fadhiyay dalka Turkiga Istanbul Yurub Maraykan Australia Asia meelaan laygala hadlin ma laha waxa laygala hadlaayena in garab istaag fiican loo sameeynayo madaxweynaha Sheekh Ahmed taa waxa ka dheer maalmahan oo dhan dad baa ila soo xiriirayay magaalada jooga codkayga maqlaaya iyo kuwa banaanka jira oo dhahaya Shariif Sheekh Ahmed annaga u hayna haween leh dhalinyaro leh Ilaahay wax siiyay iyo ganacsato xoolaha ay wadaan marka ark iyo akawnada ay ku shubaan qaarkoodna ay siiyeen meesha laga soo wareejiyay lacagtaas cid haysataba caawa inay xamar joogin baan u malayn ayagana waa mahadsan yihiin waayo waxay ka fiican tahay dawlad fulana beesa soo siis dawlad hebel soo siis dawlad hebel soo siis madanaha gaarka marka shisheeyaha loo sheegaya maanta waxa la gaaray marka dad dhahaya annaga wadna xoolihiisi alxamdulilaahi rabbil caalamiin Soomaali damiir leh iyo dal soo noolaanay waxa inta ku soo gabagabeynaya sloganka uu qaatay duni maxaan kala macaamil karaa dal nabada iyo dawlad wanaagsan caalamka asaga jilbahaaga iimaanay inta kaliya rabnaa yaa samayn kara dal nabada Allah ninkii la kaashaday oo diin leh oo ballan leh oo og inaan ciidan iyo awood waxaan ahaynay dawladnimada noqonin dawlad wanaagsanna maxaa laga rabaa ogaada waa la isdakanay waa la iska argoosanayaa siyaasad iyo deganaasho qof diin leh kaliya loo dugaashan karaa inaysan reebin ciifa siyaasadeed iyo Soomaali loo yacdi la raskamboni ayaa dawladnimada lagu dhalin karaa caawa looma daba socdo madaxweyne Shariif Sheekh Ahmed qabiilkiisa laguma taageerayo waayo reerkiisa qoodha ku badan afartameeyadana kala barya ka badan baa ka sharaxan ma lagu raacin qabiilkiisa himilo qaran xisbi la dhoo waa taageerayaashiisa axsaab runa inuu noo sameeyaan ka rabnaa kumaan taageerin qof ahaan baa Soomaali laga soo dhaxbaxay madaxweyne qof ahaan baa lagu taageeray waxaan ku soo gabagabeynayaa dhamee wixii howlo ku haray hubaal qaranka ku huri waaye hogaami horu soco